war degdeg ah daawadaya ku soo dhawaada calansida media falnaadiya nagu cusubtaas subscribe saaro gambeel kubur daawarka ugu dambeeyay xilli dhaawacyadii la gurayo ee magaalada muqdisho ayaa geysta kale magaalada muqdisho iminka waxaa ka qarxay dagaal xooggan isla markaasina dagaalkaas laleeyahay waa beel qabiil qabiil ahaan isku dagaalay isla markaasina laleeyahay inta u dhexaysa tarabuunka iyo isgoys kale ayaa waxa leeyahay halkaasi dagaal xooggan ayaa hadda ka socdo faahfaahin ayaa kasoo kala baxaya xilli murugo dadka u taallo ayaa xamarna geysta kale ciidamada militariga oo qabiilaysan isku dagaalayaan waxaa xilligaa dagaal uu ka socdaa xaafadda tarabuunka ee magaalada muqdisho dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada ka tirsan dowladda soomaaliya balse u abaabulan qaab qabiileed isla markaasina isku haysta halkaasi si la sheegay hubka ay isku adeegsanayaan ayaa waxaa laga maqlayaa xaafadaha magaalada muqdisho inteeda badan hub noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidamada dagaalamaya ayaa hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya wararka aan helayno ayaa sheegaya in dagaalka uu salka ku hayo dhul sharci darro ah oo labada dhinac isku hayaan waa sida warka loo dhigayay si kastaba ha ahaatee dagaalka ayaa aada u xooggan islamarkaasina dareeska ciidamada militariga xiran ayaa halkaasi ku dagaalamaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka ka socda xaafadda tarabuunka laamaha ammaanka dowladda soomaaliya ayaana weli ku guuleysan inay joojiyaan dagaalka iminka socdo xilli magaalada muqdisho murugo ay haysato isla markaasina boqolaal iyo boqolaal soomaali ah ay raadinayaan caruurtoodii iyo dhaawacyadii ama mayd si kastaba ha ahaatee halka qaar kalena dhaawacyadii loo gurayo dalkaasi turkiga dhulka tarabuunka oo ah mid dowladeed ay leedahay ayaa marar badan waxaa ka dhashay maleeshiyaad dhul boob wada waxaana sidoo kale muqdisho qeybo ka mid ah ka dhaca dagaal salka ku haya dhul la isku haysto isla markaasina kuwa wax boobaya iyo kuwa raba in laga boobana halkaas ciidamo isku adeegsadaan ciidamada la isku adeegsanaya ayaa waxa ay yihiin ciidamada dowladda federaalka soomaaliya nin walbana wuxuu u yeeranayaa askariga dowladda ugu jiro isla markaasina wuxuu dhahaa kaani dagaalam si kastaba ahaatee wararka ugu dambeeyey ayaa iminka waxay sheegayaan dagaalkan inay ku dhinteen in ka badan 10 qof ayaa laleeyahay sida wariyaasha qaar ee magaalada muqdisho soo tabanayaan si kastaba ha ahaatee waxaa la rajaynayaa in iminka lagu guuleysto in dagaalkaasi hadda la joojiyo maadaama magaalada gebi ahaanteedaba ay ka jirto mid murugaysan xilli magaalada muqdisho dhaawacyadii dalka turkiga loo daldalayo halkan iga daawaysana waa calansida media fadlan nala joog wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi faqi ayaa sababyaable ugu tacsiiday madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre xildhibaan axmed macalin faqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka tacsiyayay dadkii ku waxyeeloobay qarax xiisaaga ka dhacay magaalada muqdisho asagoo sheegay in dhankood asigoo sheegay dhankiisana u tacsiyeynayo laamaha amniga iyo madaxda dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre xildhibaan faqi ayaa waxa uu taagan yahay keliya uma tacsiyeynayo dadkii halkaasi ku dhintay waxaa sidoo kale u tacsiyeynayaa farmaajo iyo ra-iisul wasaare kheyre sababtuna maxay tahay xildhibaan faqi ayaa sheegay in sababta uu ugu tacsiyeynayo ay tahay inay gabeen ilaalinta shacabka la xasuuqayo maalin walba taas beddelkeeduna uu madaxweynaha keligii la daalaa dhacayo yiri siduu asigu amnigiisa usagi lahaa taasi oo sabab u yeelay in madaxweyne farmaajo uuba asiga naftigiisa cabsi la taagan yahay siduu amnigiisa usugu lahaa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oo yiri hay-adaha amniga waxaan u tacsiyeynayaa ra-iisul wasaarahayna waxaan u tacsiyeynaynaa ayuu yiri madaxweynahayna oo runtii waxaan tacsi ahayn kari waynay ayuu yiri dadka la xasuuqayo ay iyaga amni ka sugayaan madaxweynihii uu isku soo koobay oo yiri siduu asigoo isku sugu lahaa amnigiisa oo xayndaabka madaxtooyada uu ku xirto dhagaxaan iyo ciid ayuu yiri xildhibaan axmed fakhi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ilaaladiisa xayndaabka madaxtooyada ku xirtay halkaana dhagaxaan waaweyn dhigay ciid waaweynna dhigay markii ay munaasabad jirtana uusan kasoo qaybgelinin taasi oo cabsi weyn ku beertay waxa uu yidhi asigana waa u tacsiinayaa sidoo kale xildhibaan fakhi ayaa sheegay in xukuumadda ay ka jeesatay shaqadii loo igmaday oo dagaalka la rabay inay ku qaado cadowga al-shabaab ee ummadda laynaya ay ku weecisay dhanka iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan isla markaana ay beddeleen oo yidhi caqiidadii ciidamada qaran oo ay isku dhigeen kuwa ilaalinaya nidaamkooda oo aan shacabka u adeegin ayuu yidhi waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxda qaranka oo dhaho ciidamadii waad marin habaabiseen waxaa ka dudeen oo yidhi shaqadii la rabay inay qabtaan taasina waxay keentay oo yidhi in maalin kasta ay argagixisadu goosato qeybo dhan oo dadkeena ka mid ah marka waxaan leeyahay ciidamadu waa inay shaqadooda aqoonsadaan oo shacabka difaacaan siyaasadda faraha kala baxaan taliyayaasha hogaaminaya sidaasi sameeyaan ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan fakhi madaxweynaha ayuu kala taliyey inuusan mar dambe ciidamada qaranka iyo hoggaankooda isaga fariin wuxuu yidhi
isagoo fiirinaya sidoo kursigiisa ugu ilaashan lahaa ayuu yiri. Xildhibaan Faqi ayaa sheegay in markii uu dhacay qaraxa soobe madaxda hadda joogta dowladda lagu sheegayo in dadka ay ka been sheegtay isla markaasina ay ku sheegtay 30 qof ay ku dhinteen qarixii isla markaana iyagoo hubsan ay fagaaraha la soo istaageen waxaa dhimatay 30 qof oo keliya si la mid ah taasina uu hadda filayo in weliba been loo sheegayo ayuu yiri madaxda oo aysan ka warqabin khasaaraha ka dhashay qarixii saakay ee dal ee khasaarihii saakay ee halkaasi lagu xasuuqay dad shacab oo aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Faqi ayaa inta badan weerar culus ku qaada madaxda dalka Soomaaliya isla markaasina dhagta dhiigga u dara. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya khilaafka xoogan ee iminka soo kala dhexgalaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sikastaba ahaatee, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cirro oo si kale leh uga hadlay dhacdadii hoos u timid ee shalay ka dhacday guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdilla Cabdiraxmaan Soomaaliland, Cabdiraxmaan Cirro ayaa si kale leh uga hadlay weerarkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay shalay isgooyska X Control Agooye ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cirro ayaa ugu horreyn kacsi fiiraaya leh dhammaan ehele u diray eheladii iyo dadkii ay ku dhinteen weerarkaasi isagoo kuwa dhaawacna u rajaynaya caafimaad degdeg ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan jirin inaysan jirin weli naxdin iyo fiiraanyo ka weyn oo yiri in la gumaado weli shacab aan waxba galabsanin, gaar ahaan arday iyo dad xoogsata ah, isla markaasina ardayda qaarkood ee u socday jaamacaha waxbarashada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Muqdisho in aysan isdhiibin, islamarkaasina ay ka hortagaan dadka argagixisada, ayuu yiri. Horumarkoodana ay ka shaqeeyaan dawar saxaafeedka laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa naxdin iyo tiiraanyo ka weyn ma jirto, wiri in la gumaado shacabka aan waxba galabsan, oo wiri ardaydii aheed ee ubixii soo kacaysay xoogsatada shaqo tag u ah, ayuu yiri. Sidoo kalena dad xoogsata ahaa oo shaqadooda aadayay runtii waa wax aan si weyn u tacsiyeynayo, ayuu yiri. Eheladii iyo dal iyo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxii ballaarnaa iyo ismiidaamintii ahayd ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooyska X Control ee magaalada Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay, wuxuu yiri, ilaahay inta dhimatay naxariistii janno ha ka waraabiyo inta ku dhaawacmantayna caafimaad degdega, uu yiri. Allah ha siiyo waxa aan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaasi soo gaadhay, uu yiri. Ha isdhiibinaa walaalyaalo, waxaad samaysaan inaad kafik qaataan oo aad xurmataan, isla markaasina aad meel kusoo wada jeesataan dadka dilaya, isla markaasina cadowga iska saartaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid dhabarka u biidatay weerarkaasi oo ay ku dhinteen ku dhawaad 100 qofood halka ay ku dhaawacmadeen tiro intaasi ka badan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in maanta dhaawacyada halista ah loo qaadayo dalkaasi Turkiga, isla markaasina sidaa hadda muuqaalka ugu jeedaanba dalka Turkiga ayaa loo daabulayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soconaya gudmadka degdega ah loogu jiro halkaasi. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Mustar Cawad ayaa goobta jooga, isla markaasna saxaafadda ayuu la hadli doonaa. Guddoomiye Cumar Finish ayaa halkaasi jooga, isna wuxuu la hadli doonaa saxaafadda, tirada dadka la qaaday, iyo sidoo kale ay dhahayaan hadda diyaaradda Turkiga oo waxaa hadda imika la saaray ilaa iyo 6 qorood weyn ee digfeer ayaa waxay raadinayaan eheladoodii iyo dadkii ka dhintay, maadaama ay dad badan waysan yihiin. Si kastaba ahaatee, dad ayaa feel leedheer u soo galay oo halkaasi raadinayo. Haddii qodobkaas ku marra, waxaa maanta isbitaalka Muqdisho buux dhaafiyay boqolaal shacab ah oo kala yimid inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Dalkan ayaa raadinaya qaar ka mid ah eheladii la waayay kadib qaraxii ismiidaaminta shalay ka dhacay isgooyska X Control Agooye ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Madiina iyo Digfeer ayay dadku isugu tageen, halkaas oo la dhigayay ugu badnaa dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay. Sidoo kale, waxaa jira in dad badan oo nolol iyo geeri la waaysan yahay maadaama qaraxa uu geystay dhibaato aad u ba'an, isla markaana uu saameeyey dad badan oo rayid ahaa, ayaa layidhi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dadka dhaawacyada ah ee la dhigay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dhaawacyada kuwa daran ee maanta loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay inuu Turkiga uu mahad celinayo sida ugu degdeg ah ee ugu soo gurmatay dadka iyo dadkii waxyeelada soo gaartay ay shacabkii ku dhaawacmay X Control Agooye kuwa dhintayna Allah u naxariisto. Tan iyo shalay markii uu dhacay weerarkan ismiidaaminta ahaa ayaa waxaa socda gurmad xooggan, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay guddi u saartay dhacdadaasi, isla markaasina uu magacaabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Si kastaba ha ahaatee, waxaa goor dhow laga yaabaa si naftiisa inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre halkaasi tago, isla markaasina uu dadkaasi soo booqdo. Si kastaba ha ahaatee, halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo mobile ka furo.